جمعيه التاج حفظنت القران الكريم كهيا مقدشه كقبتي مناسبه دا قدونسينتا ابال مرينتا 10 كاردي اي كلمه هوراي كغلي ترتنكا قرانكا او اي قبتي مؤسسدان وحانا كقيب غلي ترتنكا 100 اردي او كو ترتميسي 114 كا قرانكا كريم كا ترتن كان ايا نقونيا كي 10 او مؤسسدو اي قبتي مشايق اي مدشرف كلا دوان او حفلده كهلي ايا كشيكيي قيمها قرانكا iyo sida ay muhiim u tahay in ubadka la baro quraanka waad hadda aan u fadhino oo kuma in ay kaanin ee nabiga sallallahu alayhi wasallam oo lagu soo dajiyay iyo asxaabtii ka xambaartay ee in joogitaankoodi mayna ku joogsanin ilaahay baa kafaala qaaday quraankan inuu ilaalinayo inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun ee waxyaabaha lagu xifdinaan waxa kamid ah asbaabtan oo kale in la helo oo quraankii lagu dhiirigeliyo ubadki yar yara inay bartaan markay bartaana dhiirigelin loo sameeystaan oo kale hotelkan oo kale la isugu yeero taas waxay qayb ka qaadanaysa inay yaani jecelaystaan oo ay quraanka yaani barashadiisa ay ku dadaalaan dadka Soomaalida sharaf waxa ugu filan malaayiin xufaad kitaabka Ilaahay subhanahu wa ta'ala in rabbi ka soo dhaxsaar waana arin Ilaahay subhanahu wa ta'ala lagu mahadiyo Ilaahayna subhanahu wa ta'ala aan jecelnahay inuu noo sii taam yeero oo daa'im nooga sii dhigo ilaahay maalkooda iyo xoolahooda ha u barakeeyo dacmiga khayrka ma aha mu'assasa taaj keliya lilxifdi walqur'aan laakiin barnaamijyaka soo kaleeto oo khayr ah waa ka qayb qaataan waana ku tashiicinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar dambeba waxaan idin leeyahay ilaahay qur'aanka inuu ku barakeeyo إلهينا هينا كعزيو إلهينا سبحانه وتعالى شرف قرآن أمبالغو قاراية إلهي شرف تده هينا كهويو رنتي أنوحان بغادين تقوات والدين تا عرورتو دا مهاد كل دالي قرآن كلام إلهي كل دالي إني حفظيان أو أي برتان ودوشك غبتان أركا سبحان أغنى أرهن سهلا ماها دالك أصدير أو يسوق لهم والدين تا iyo caruurta iyo macallimiinta dadka quraanka baray iyadoo xadmar saxuubaad ka jireen la iska og yahay ee hadana ilaahay u waafajiyay dadkaas inay kalaamka ilaahay bartaan oo quraanka xifdiyaan arin sahlan ma ahayn dulqaadka ay u dulqaateen waxa weeyaan waa wax weyn ilaahay la maagay subhanahu wa ta'ala ilaahay u sii taajul quraan iyadana waxaan leenahay jazaahumullahu khayr wanaag iyo maxaddada waxay xaflad u sameeyaan waxaan ilaagtis waxba qiimo ka lahayn ayay xaflad u sameeyaan ee abaabulka iyo abaabuleen iyo maxad maartay dadka ay u maxad maartay u bandhigeen in arrinka isaga ka qayb qaataan iyo intii ajiibtay oo kalaamkaas Ilaahay wax ku bixiday dhamaantood waa arrin meel u yaala oo maxad maartay oo meel ku sugayo meel Ilaahay ugu keydiyo subxaanahu wa ta'ala حن لا يهنيئا لكم بهذا النجاح وبهذا التوفيق وانا بمارك تيربو قادين ايا المرتقاتك يسو دويتا ينو سميا ولا لها اي علم هذا دمان حن لا يهي شكر الله سعيكم الله تبارك وتعالى وحمو يديسنين مقع عيسى سره انو عماشي نبركيو كان الليقو خالصا لوجه الكريم ومدنا اوكو انفعوه حفظي قرآنك كريمك اي تفسير كيسا iyo ku dhaqankiisa iyo ku tadabburkiisa iyo isku xukunkiisa in la isku xukumo waxaan qiraynaa adduunkan qofkii sharaf ka raba aakhira qofkii sharaf ka raba kitaabka Ilaahay inuu halkaas saaray inay waajib ku tahay labada daaroodba libaantoodu wuxuu Ilaahay dhigay quraankiisa wuxuu Ilaahay dhigay ka dambeyntiisa walaalyaal waa isku hambalyeynaynaa waa bishii Ramadaanka ilaahay waxaan ka baryaynaa naarta inuu naga xoreeyo ilaahay waxaan ka baryaynaa ihdina siraadal mustaqiima inuu naga waafajiyo ilaahay waxaan ka baryaynaa maalinka qiyaamaha hooskiisa inuu nahariyo marka maanta waxay dib u celisay xilligeygii hore oo maaragtay quraanka xilliyada maaragtay tartamada iyo waxyaabaas inta la tago maaragtay lagu tartami jiray sidoo kale ardaydan wajidooda waxa ka muuqdo wax nuur ah ka muuqdo nuurkaas waxa keenay waxa weeye quraanka subxaana wa ta'ala waxa ogaatan maata arday badan adiga la mid ah ama idinku da ah jididka waxay ku ciyaarayaan kubad ama banooni ama maaragtay wax kale ku sameeyaan adigana waxa ku tartanteen quraanka kariimka
dad kaanu isku jira madax ganacsato iyo culimo waxay u joogan inay adiga maartay koradii qaadaan maartay oo ida weynayaan halkaan asaas u yimaadeen waxaan ogaatan qof kasto subhanahu allah subhanahu wa ta'ala ku haday quraan kariimka in adduunyadiisa kale aysan waxba kala ka dhinayn oo quraan kariimka maartay oo meel kasta asay ku gaari doon gabagabada qaar ka mid ah ardayda iyo shirkadaha taaba galiyay tartanka ayaa shahaadooyin lagu dunsiyay waxa munaasabada soo xiray شيخ أنس حسن حسين قدوميها جمعية دا حفظين القرآن كريم كإتاجة. لقى سنة كان تحكين كقري هل الشيخ مانا أنت كلو مقري 10 قراءات طبعا كقراءة رقوته سنة كان وقت تحكين كقري ميت كمدة رئيس كينا تحكين كأه جائسة ملك سلمان السعودي جبوه وكان قضي أعضاء من أعضاء لجنة التحكيم أيضا الشرف خاص إيتها إنه ما أنت لجنة التحكيم ونظم مسابقة إتاج macallimiinta oo ardayda ugu soo dadaashay kulligood wajooda qiyamka ah oo aan baleenaya tasfiyadka awliga ka soo gudbeen nahaaybi ku soo gudbeen si wanaagsan ay kula shaqeeyeen si aadaab leh ixtiraam leh iyo nidaamkii jamciyada ilaaliyeen ilaahay kana ha barakeeyo ardayda guuleysata dhamaan ay kana oo aan baleenaya zikri ahmed muuse tv gishabelle muqdisho إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة